ninba wuxuu qabay naag aad u masiir badan, wuxuuna damcay inuu la guursado naag kale. Wuxuu ka fikirayay sidii uu u sheegi lahaa xaaskiisa. Kadibna waxaa u timid xaaskiisii, aragtayna isagoo fikiraya oo murugaysan, waxayna ku dhahday, "Macan, maxaa kugu dhacay oo aad la fikiraysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Gacaliso boqorka waddanka ka taliya baa wuxuu amar ku bixiyey, ninka ugu yar waa inuu laba xaas leeyahay, haddii kalena madax ayaa laga jarayaa. Aniguna in aan kula guursado naag kale ma rabo, ee maxaan sameeyaa?" Markaasay ku tiri, "Macan, dhib ma lahan ee shihidnimo isaga dhimo." Odayne baadiye ah ayaa magaalada usoo safray bil Ramadaan ah, weligiisna ma uusan usoo safrin bisha Ramadaan magaalada. Habeenkii buu suuqa tagay, isla markaana masjid lagu dukanayo ayuu arkay. Cishaha buu is yiri kusoo duko, yuusan ku dhaafine. Masaajidkii buu jamaacada la xirtay, ilaan taraawiix baa la dukanayaa, mana oga isaga. Odaygii isagoo yaaban buu dhammaystay salaadii. Masaajidkii markii uu ka soo baxay ayuu arkay saddex oday oo isoreysanaya. Mid baa wuxuu yidhi, "War sicir barar baa dhacay ee sokortii imisaad ku ogeyd?" Mid baa u jawaabay, markaasuu yidhi, $20 ayaan ku ogaa, haddaba hadda waa $40 ee ogow." Midkii kale ayaa isna yidhi, "Oo baasada imisaad ku ogeyd?" Markaas ayuu mid kale u jawaabay oo yidhi, $10 ayaan ku ogaa." Markaas buu isna wuxuu yidhi, "Hadda $20 ayay maraysaa ee ogow." Markaas buu intuu ku soo dhacdhacay odaygii reer baadiyaha ahaa, odayaashii isureysanayay, ayuu yidhi, "War salaadii cishaha ima sara kaca ayaad ku ogeedeen?" Markaas bay odayaashii oo yaaban ku jawaabeen, "Dee waa 4 rakaco." Markaas buu odaygii yidhi, "Hadda 23 rakaco ayay maraysaa." Markaas buu u raaciyey, "Wax kastaba way kaceen." Hadda ka hor baa Juxa la yiri, "Adaa cod macaan lehe, salaada cishaa na tuji." Markaas ayuu Juxa aqbalay. Kadib dadkii baa Juxa kala dhammaan waayey cod macaanidaaniyo. Markaas buu Juxa yiri, "Weliba ma aanan weysa qabin mooye, haddaan weysa qabi lahaa waa la yaabi lahaa."